waxaa degmada Bardhale ee gobolka Bay kulan ku yeeshay gudoomiyaha maamulka degmada, saraakiisha ciidamada amniga, iyo maamulka xaafadaha qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka, kaa oo lagu hadhayay amniga guud ee degmada Bardhale. Kulanka ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha maamulka degmada Bardhale ee gobolka Bay, iyada oo shirka laga soo saaray awaamiir ku aadan ammaanka degmada iyo deegaanada hoos yimaada, iyada oo sidoo kale loogu hadlay qaraxii dadka shacabka ahaa ku dhinteen oo toddobaadkii hore ka dhacay degmada Bardhale ee gobolka Bay. Gudoomiyaha maamulka degmada Bardhale ee gobolka Bay oo faahfaahiyay awaamiir ay soo saareen ayaa sheegay in la mamnuucay mootooyinka xilliyada habeenkii ka shaqeeya degmada, iyo in degmada laga mamnuucay dadka rasaaska faraha badan rida xilliyada arooska. Maamulka oo ku hoosayn gudoomiye xaafada iyo saraakiisha amniga walay ku qaadanayn shirkaas, oo anshi gudoomiye walay ku qaadanay xaaladda degmada, xaaladda amniga ee degmada Bardhale, taasoo siinba gudoomiye degmada Bardhale muddo badan ayaa ahaa dadaalshe iyo roorshe iyo amnigii ilaahay amaan sidi marka dhacdadii shimigeeda diidii, maadaama dhacdo xanuun badan haayti oo dad shacab ah walba galabsana nimintii cadowka hayay, cadow diinka hayay, magaalada diinta ka been sheegdeen, khawaariijta hayay, dad shacab dhibaateen wali suurtagalin geyka maamulkii in iska wadni saraakiishii amniga ama oo ku wada hadalnay xaaladda iyo qaabka kala wajahadoona amniga guud ee degmada Bardhale, taasoo ah in awaamiirha ku saarna ah in diidahan magaalada amniga jisiga hadaan u fidalno hooji walaa dabacsanaa in dastuulaafa dadka duumo mudabada hogaamiyaasa haddii amniga la hadalay horumar lale intaas go-aankaas war isla qaaday. Tan kale awaamiirtuna ha saarana miyay tahaa shacabka walaan sheegana in saacaduna ku bilaabo walmooto ee u hamiin dareere silin aragoor maxaan oo walaalaas dhoobtaas mooto oo walaasheenay kumin mootoyaalka min faaruq ah afarta koona magaalo ku maraan ciidamaan ku awaadeen walaay saacaduna ku bilaabo mooto faaruq ah hamiin dareere soo bal araga, taas wal ku qaaday la gale dambiilu walin la wareegay ciidamada amniga la wareegay wari kaloo baaq indiraana mis inta digaana dadka oo makhrab madi salaadku makhrab kula sulmo intii uu baawaras ku tumay aroos ilayn xabado gamaa shacabka yoona wali intuu digaana in hata ku bacda lankilata araga lan dambiile ay lan amni sugow hoobmaaradeen xabada lahid aroos waliya ka daba dare hebelow la dili waan aroosale. Zikriye Cusmaan Cabdizeeg Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.